labiyo sidan jir ula lagdamay nolosha si la yaab leh laaciban nasiibka iyo libinta ku raagin hobalka loodkiisa ku dila lacanka iyo codka 2022 nagashada ilka xariirta legendary reer gubdooniye midka loogu jecliyay fanka liimiga qofka aynu ku hadlayna waa khalaali fuud iyo habaar ku qaba halabsiga shimbiraha laakiin sanadkan shakiyay ehelu khumkhum saama leelka looga haray magii soo buuxa waa maxamed wardi abdi abdullahi qamar suugaani wuxuu ku dhashay hargeysa markii la qorsheeyay sameynta caalanka wax waa bartay balse aad uma baran mahasaaqid buuxa lagumana tirin karo aqoonyahanada waana abwaan hore oo fajil iyo dhib kala kulmay baahda fanka lagana dhacay heesa badan tartamo faneed oo sanadkii 2014 lagu qoslay wuxuu la shiriimid ugu dambeyn gacan yaranimo ka helay hooyga fanka taanis fiicanna mar kale ay siisay dunidu markii uu dhawaaday aqalkii heesaha sanadkii 2017 lagu aaminay hees shan fanaaniska diideen ilaahayna ku asturay isaga 2018 ku soo caanbacay heestii dawooy magacaaga bilan irkaan damcay inaan ku qoro dabadeed waxaan ka baqay inay xidigu dhamaan guursaday heblaayo dacar kala tageen sanad kadib aroosay heblaayo hebel kala tageen sanad kadib iskala degay xaafadka guuray sanad kadib mar kale helay khayr badan safka hore u rakibtay kala huleelay isla sanadkan khayr badantiina hadda si ah musharax walow uu muuqdo mid shakiyay oo uu soo bandhigay cadeymo badan oo muujinaya inuu markan diyaar u yahay inuu jacayl iyo naxariisin doono gabadha 2022 ku soo biiraysay noloshiisa waa kan isagoo ka hadlayana qofka aamis alfana sanadkan waxaad noqotay qof nasiib badan sababtoo ah waxaan diyaar u ahay inaan ku sii jacayl badan iyo naxariis badan waxaana laga yaabaa jacaylka iyo naxariista badan ee ku siiyo inaad aamintay inaan anigu jannadii ka imin laakiin jannadii kama iman ee waxaad la kulantay waqti aan waayo arag noqday noloshana wax badan aan ka fahmay wax badan oo iga qaldanana aan saxi doono intan ayaynu iskaga soo gebagabayn doonaa ka hadalka iyo barashada maxamed wardi cabdi cabdulaahi qamar suugaani aan ugu waxaanahay wareer gooya halkaa daawanaysan waa duriya filmis intaynu muuqaalkan muuqaal lamida iskugu iman doono waxaan idin leeyahay habeenka iyo maalintubaha idin wacnaadaan haw yaacin haddaad yaacdaan naaf ogaanina waa intaasoo hagaagtaaye maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro mana laha wax iinee waa madal xoroo furan la jaanqaad duriya filim